السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا تونا أحسن تواضي على الميل كسودوني نقل شعتن وقالوني أربعة بشر جون نواسقار يلواتن سنة لبضة كوني يلبي يلواتن كا غضو بدأت برامج كينا كوما قلي دونتان نوحا كاميدا ميدوغا أفريكا أو وركز وصاري دقال كحيوغاني دحمر يعيد مدى ودى مدى السودان إيا إيتوبيا إيا وركي وقودن بيئة دقال كاسي كسو عدا حدود كالبضة سيوضن قدوميها قولها شعب كشيخادن محمد نور مدوبي وكل حساسية لي شيء مدحويني لفتقرين صدح الريمودنا كلها اللي يوه سومالي لان او اد علو سو جيدي سي دولادا سوماليا اي حكومة دا فدرال كاي سوماليا او كسو جوابتي قضو بدا سي قضو بكالو فافاسان ايد برامج كاكو مغلي دونتان صاحبيا سو دوادا انكو بلون اي وركي وقدم بي اي كايمان اي حدود كو دمدا السودان اي ايتوبيا اي شيغيا ان الكاسي او دغال حيوغن ولي كود احمر اي عيد مدا السودان اي كو ايتوبيا اسلامر كان عيد مدا دالك السودان او هري ولو ري غوبا هالكاسي كو يالا اي عيد مدا ودن كايتوبيا weerar xoog badan oo rawaal celis ah ay ku soo qaadeen dagaalkuna uu wari halkaasi ka sii soconayo labadaasi wadan ayaa guud ahaanba waxa xilligan u muuqda in dagaal xoogan uu ka dhex qaraxay isla markaana goobo dhowr ah ay halkaasi kula kala wareegeen ciidamada suudaan ayaa horay ula wareegay dhowr goobood oo ku yaala deegaanka alfashaqa balse ciidamada dalka etoobiya ayaa weerar rawaal celis ah waxa ay ku qaadeen deegaanadaasi oo ay doonayaan inay dib ugu qabsadaan سودان ayaa ku eedeysay dawladda Itoobiya in ay dileen ciidamo halkaasii joogay oo ka tirsanaa ciidamada waddanka Suudaan isla markaana ay ciidamada waddanka Itoobiya si ula kac ah ay u xasuuqeen qaar ka mid ah ciidamada waddanka Suudaan iyadoo dawladda Itoobiyana ay diiday eedaasi ay u soo jeedisay dawladda dalkaasi Suudaan dagaalkuna waxa uu ka bilowday halkaasi kadib markii la sheegay in 7 askari oo ka tirsan ciidamada waddanka Suudaan ay halkaasi ku dhinteen balse dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadaasi ay xadgudub ku soo sameeyeen dhulka waddanka Itoobiya isla markaana ay sharci la'aan soo galeen meelo ka mid ah waddankaasi Itoobiya sidaasina ay ku dhinteen si kastoo ay ahaataba dagaal xoog badan ayaa hadda ka dhex socda labadaasi waddan isla markaana waxay u muuqataa in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso madaxa guddiga midowga Afrika ayaa ku baaqay in la isxakameeyo oo la isdejiyo lana wada hadlo iyadoo muranka xadka ee u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan aad looga cabsi qabo guud ahaanba in dagaaladaasi ay sii xoogaystaan bayaan uu soo saaray Muuse Faki Maxamed ayaa waxa uu ku yiri labada dal ee walaalaha ah waa in ay ku dhammeeyaan wixii khilaaf ah si nabada ciidamada Itoobiya iyo kuwa Suudaan ayaa ku dagaalamaya deegaanka lagu muransan yahay ee Alfashaqa kadib markii la sheegay in goob fagaara ah lagu toogtay 7 askari oo waddanka Suudaan u dhashay isla markaana uu ku jiray qof rayid ah dhammaadkii 7 hore waxana guud ahaanba halkaasi ka qarxay dagaalka haatan ka dhex socda labadaasi waddan midowga Afrika ayaa fariintaasi u diray labada waddanba waxana la filayaa in ay magacaabi doonaan guddi dhexdhexaadina oo ka qayb qaata guud ahaanba sidii loo xalin lahaa khilaafkaasi ballaaran ee haatan ka dhex taagan labadaasi waddan ee Suudaan iyo Itoobiya oo isku haya dhulkaasi deegaanka ah ee ay ku sugan yihiin labada ciidanba isla markaana dagaalo hore oo dhexmaray ay guud ahaanba dhibaato xoog badan ka dhalatay waddamada Suudaan iyo Itoobiya ayaa guud ahaanba barihii u dambeeyay ama guud ahaanba sanadadii u dambeeyay waxa ay wajahayeen amni darro xoogan waxaana dagaalo sokeeyay iyo weliba qalalaasooyin dhanka gudaha ay ka jireen labada waddanba iyadoo Suudaanna ay mudaharaadyo waaweyn ka dhacayeen kadib markii xilka laga tuuray madaxweynihii waddankaasi Cumar al-Bashir xaggana markii ay kooxda TPLF-tu ka baxday gacanta waddanka Itoobiya uu bilowday dagaalo xoog badan iyo weliba qalalaaso ka dhan ah guud ahaanba xukuumadda haatan ee Abiy Axmed waxaana labada waddanba ay midowga Afrika guud ahaanba isku dayeen in la xalliyo gudahooda balse haatan waxay u muuqataa in iyagiiba ay isku bilaabeen haatan aan eegno Koonfur Galbeed madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa la kulmay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 19aad ee Jamhuuriyadda Federaalka waxa ay ka wada hadleen xal u helista go'doonka saaran deegaanada dowlad goboleedkaasi iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaankaasi ama guud ahaanba maamulkaasi Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ay dad fara badan oo mucaaradsan shirar kala duwan ay ku qabanayeen magaalada Baydhabo kuwaasi oo lagaga soo horjeeday isla markaana la doonayay in xilka lagaga tuuro madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxaa dhinaca kale Laftagareen iyo Sheikhaadan Maxamed Nuur Madoobe ay ka wada hadleen sidii guud ahaan xaaladda adag ee dhanka baraha ay ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed looga qayb qaadan lahaa iyo weliba magaalooyinka go'doonka culus ku jira ee aan lahayn meel loo maro isla markaana xaaladdu ay xilligan ka sii dareyso
kulanka sidoo kale waxaa fadhiyay xildhibaano guud ahaan deegaanka deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed. Dhankooda waxay ballan qaadeen inay ka qayb qaadanayaan inta awooddooda ah sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha jira. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha ayaa iska xog wareystay xaaladda dalka iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay saameysay abaarta ee ku nool guud ahaan gobollada Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana guud ahaanba halkaasi ay iskaga xog wareysteen dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu maalmihii lasoo dhaafay uu wajahayay caqabad xoog badan iyo weliba dhibaatooyin dhanka siyaasadda ah oo kursigiisa ayaa ligliganayay, waxaana dad badan oo doonayay in madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uu meesha ka baxo ay shirar kala duwan ku qabanayeen gudaha magaalada Baydhabo. Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda, ayaa dhankiisa sheegay inuu dareemayo culayska ka jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ah deegaan doorashadiisa, xilli xaalada dhanka nolosha ah ay wajahayaan boqolaal ka mid ah dadka dega deegaankaasi. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa dhowr jeer oo hore ku hanjabay inuu samayn doono howlgallo wada isu furisa oo ay iska kaashanayaan ciidanka federaalka, kuwa sida gaarka ah u tababaran, iyo guud ahaanba ciidamada dowlad goboleedkaasi si guud ahaan magaalooyinka go'doonsan looga qaado go'doonka, isla markaana dadka halkaasi deggan ay dowladnimadu u gaadho. Balse ilaa iyo hadda ma jirto wax ka suurta galay arrimahaasi, oo culaysyo kale oo dhanka siyaasadda ayaa haatanna u sii dheer. Koonfur Galbeed waa meesha ugu daran ee xilligan wajahaysa xaaladda abaaraha, sida wararku ay sheegayaan, waxaana dad fara badan ay qarka u saaran yihiin inay u dhintaan macaluul iyo gaajo iyo weliba xanuuno isbiirsaday. Haatan anigno Somaliland, waxaa Somaliland guud ahaanba ay qaadacday inay ka qayb qaadato xajka sanadkan kadib markii ay eeda culus u jeesay xukuumadda federaalka oo ay sheegtay in guud ahaanba saamigii Somaliland loogu talagalay aanay sidii ahayd ayna u soo siinin. Guud ahaana lama suqmaasuuqay oo saami yar la siiyey Somaliland, waxaana Somaliland ay ku gacansayday inay xujeydeeda ay ka qayb qaataan xajka sanadkan, waxaana ay fartay in xujeyda Somaliland ka tegi lahayd ay halkooda iska joogaan guud ahaana aanay ka qayb qaadanin xajka sanadkan, iyagoo dembigaasna dusha u saaray xukuumadda federaalka Soomaaliya. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kasoo jawaabtay eedaasi, waxaana ay guud ahaanba sheegtay inaanay jirin wax musuqmaasuqa oo ku dhacay dhanka xajka iyo weliba saami qaybsigiisa, waxaana ay sheegeen in tiro yar la siiyey markii horeba, markii dambena ay si fiican u qaybsadeen oo ay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed wada gaadhsiiyeen. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Roble ayaa waxa uu sheegay in xajka iyo guud ahaanba arrimaha diinta aan la siyaasadeynin, islamarkaana ay u qaybsadeen qaab aan maamul goboleed iyo qabiil midna ku dhisneyn, waxaana uu sheegay in ay sidii ay filayeen ama cadaaladda ay u malaynayeen ay u qaybiyeen, islamarkaana haddii ay ka biyo diideen Somaliland ay ahayd in ay si hoose loo xaliyo khilaafkaasi, balse aanay ka dhigin mid siyaasad iyo weliba isku fara taagtaag ay noqoto xajka iyo weliba arrimihiisa. Guud ahaan marka la isku soo duubo Somaliland, xajka way qaadacday sanadkan, waxaana guud ahaanba wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland uu sheegay in xujeyda reer Somaliland ee xajka aadi lahaa sanadkan ay iska joogeen, waxa ay dad fara badan guud ahaanba ay ku dhaleeceynayaan in labada dhinacba Somaliland iyo Soomaaliyaba ay xilligan u muuqdaan kuwa maryaha sii dhiganaya marka la eego in ay isku qabsanayaan wixii ugu dambeeyey ee midayn lahaa ama ka qayb qaadan lahaa in labada dhinacba ay si midaysan uga wada shaqeeyaan oo diintu aanay gelin siyaasadda. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wataniya kulanti dambe nabadgelyo.